السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت وعنا ونكسن دا وضي المل ولباد جوكتان با قضى بضاد وراركينا كم غليدون تان وحاكم إذا وافتياد بلارنا وهقامنا يا وكل كامدا وغيروبا يا مارينتا حصر دا يا قرقار كابين يا ننتيني بدا يا كلي يا عاسد قبكا تيكريقا waftigan uu hoggaaminayay wakiilka midowga Yurub ayaa waxa si weyn ugu soo dhaweeyay raboodka magaalada Mekele ee caasimadda gobolka Tigrayga madaxweynaha gobolka Tigrayga Gabrasion Gibre Makail Yegetajo Asafa Yegetajo Reda iyo waftigaad uu ballan ka qaybaa xugga TPLF waftigan uu hoggaaminayaa wakiilka midowga Yurub ee maaraynta xasaradaha iyo gargaarka bini'aadantiga ayaa booqday isbitaal weyn oo ku yaala magaalada Mekele ee caasimadda gobolka Tigrayga ayagoo sidoo kale booqday goobo kale oo caafimaad oo ku yaala caasimadda gobolka Tigrayga ee dowlad deegaanka Tigrayga gobolka Tigrayga maalmahan waxaa soo gaaray wafud heer caalami ah iyadoo gobolka Tigrayga si weyn looga dareemay xaasiloonida iyo soo noqoshada diblomaasiyadii muddada dheer ka maqnay gobolkaasi ciidamada gobolka Tigrayga ayaa wali si weyn ugu sii qulqulay deegaanka axmaarada xuduudda dheer ee Tigrayga ayaa axmaaradu isla wadaagaan iyadoo gobolka lagu muransan yahay ee galbeedka gobolka Tigrayga ay colaad aad u weyn ka taagan tahay halkaana ay ka socoto dhaqdhaqaaqyo military oo aad u ballaaran qoomiyadaha axmaarada iyo oramada ayay colaad weyn soo kala naxgash iyadoo la arkay abaabulka weyn ee labada qoomiyadoodba wadaan iyadoo dhowaan qoomiyadahaasi ay kala dileen dad aad u tiro badan madaxweyne ra-iisul wasaare ku xigeenka dalka Itoobiya oo haybahaan ka soo jeeda qoomiyadda axmaarada ayaa fariin aad u culus hawada u mariyay qoomiyadda axmaarada isagoo sheegay inay istiifaacaan xaqoodana ay dhacsadaan sidoo kale oramada ayaa wada abaabul aad u weyn oo isdifaacida ay ka baqayaan inuu duulaan kaga yimaado dhanka iyo gobolka axmaarada iyadoo sida la wada ogsoon yahayba qoomiyadahani ay yihiin qoomiyadaha ugu awoodda badan dalka Itoobiya xaaladuna markasta ay cirkaas ku sii shareeri karto ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Dr. Xamza Cabdi Barre ayaa ololihiisii ugu dambeeyay ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee kalsooni weydiisada xildhibaanada golaha shacabka maalinimada beri ayaa la filayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Dr. Xamza Cabdi Barre inuu golaha baarlamaanka horto si uu u weydiisto codka kalsoonida kadibna uu soo gudagalo ama uu dhismaha dowladnimada Soomaaliya halkaasi ka sii bilaabo qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-da bisha lixaad 2022 haddaynu u gudagalo wararkeenni oo faahfaahsan magaalada Mekele ee caasimadda gobolka Tigrayga waxaa soo gaaray wafud heer caalami ah oo hoggaaminaya wakiilka midowga Yurub ee maaraynta xasaradaha iyo gargaarka bini'aadantinimada magaalada Mekele ayaa maalmihii ugu dambeysay martigelinaysay wafud heer caalami ah oo soo booqanaysa gobolka Tigrayga ama magaalada Mekele ee caasimadda gobolka Tigrayga iyadoo wafuuddan heerka caalami ah uu hoggaaminayo wakiilka midowga Yurub ay si weyn magaalada Mekele ugu soo dhaweeyeen madaxda TPLF oo warriya Gabrasion Gibre Makail Getajo Asafa Getajo Reda iyo wafuud heer sare oo TPLF ka tirsan magaalada Mekele ee caasimadda gobolka Tigrayga ayaa waayihii ugu dambeeyay laga dareemayay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee gobolka dib ay ugu soo noqonayaan diblomaasiyiinta heerka caalamiga ee muddada dheer ka maqlayda iyadoo sida la wada ogsoon yahayba gobolka Tigrayga uu go'doon heer sare ah ku jiray dowladda federaalka Itoobiya gelisay hase yeeshee xiriirka heerka caalamiga ayaa hadda laga dareemayaa gobolka Tigrayga
ين عودة دولة ماسية دي بوصول قطية دولة فدرال كيثو بي يحوق تيغريغا ايالا فليا دوانين اي ودا هذا اللغسو افجر ايو ولاد حوق ركتاغ وقويغا دلك يثو بي اي دي بغفران تا دلك تنزانيا iyadoo sidoo kale wada ogsoonaaba dawladda Ethiopia ay dhawaan shaacisay inay wada hadal la galayso xuquuqda Tigrayga walaalada waqooyiga Ethiopia gabi ahaanba lagu soo afjarayo sidoo kale ciidamada Tigrayga ee TPLF ayaa ku sii qulqulaya xuduudda dheer ee galbeedka gobolka Tigrayga ee deegaanada lagu muransan yahay ciidamada aad u tira badan oo ka tirsan ciidanka TPLF ayaa lagu arkayaa xuduudda dheer ee deegaanka Ahmarada aba deegaanada lagu muransan yahay ee galbeedka Tigray ayadoo halkaas ii dhaqdhaqaaqay military oo aad u balaaran ka socdaan TPLF ayaa dhawaad ku martay wada hadalka kooran ee xuduudaha soo xiran doonta ayagoo wacad ku maray inay marna wada hadal ka galin galbeedka gobolka Tigray ee qowmiyadda Ahmaradu sheegayso Ahmarada ayaa ilaa waqtigii dagaalada qaran ay ka dhaceen waqooyiga dalka Ethiopia gobolka Wolkeed sheegayseen ayadoo la sheegay dadka haybahan ka soo jeeda qowmiyadda Ahmarada inay ku badan yihiin gobolkaasi haaseeshe gobolkaasi uu ka tirsanaan jiray waqtiga TPLF Ethiopia xukuma jirtay gobolka Tigrayga qowmiyadda Ahmarada iyo oramada ayaa kacdooma aad u waaweyn ay ka taagantay isku dhacyada dhanka qowmiyadaha iyadoo ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka Ethiopia uu sheegay qowmiyadda Ahmarada inay istifaacdo xaaladuna ay aad u adag tahay oramaduna ay weerara ka dhanaa qowmiyadda Ahmarada wado qowmiyadahan oo ahaa qowmiyadaha ugu awoodda badan dalka Ethiopia ayaa la arkaa dhaqdhaqaaqyadooda aadka u ballaadhan iyo isku burursiga aadka u taagan ayadoo inta badan jamaadaha ka dhanaaqa labada qowmiyado dhexdooda jamaaduhu ay si talantaalisa u laayaan dadka haybaha ka soo kala jeeda labada qowmiyadood dhowaan ayuu xasuuq aad u baahan ka dhacay xuduudda labada deegaan oo geysteen baa la yiri maleeshiyaadka faara ee ka dhaaraaqa deegaanka Ahmarada ayaa sidoo kale oramadu ay maalinimada shalay ahay dishay dad aad u tira badan oo lagu sheegay inay 400 madax gelinayaan oo Ahmara marka labada qowmiyadood ah qowmiyadaha ugu awoodda badan dalka Ethiopia ayaa moodaa marka inay colaadda dalka Ethiopia dabka ku sii shidayaan qodob wareedkan ugu dambeeyay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Hamza Cabdi Barre ayaa ololihiisii ugu dambeeyay ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Dr. Hamza Cabdi Barre ayaa ololihiisii siyaasad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu weydiisanayo codka kalsoonida oo la filayaa maalinimada beriya inuu horto ayaa si talantaalisa looga darabaya xafiiskiisa iyo goobaha inta badan uu kulamada kula qaadanayo golaha shacabka ee Soomaaliya Dr. Hamza Cabdi Barre oo la filayaa maalinimada beriya inay codka siiyaan golaha shacabka kadibna uu soo dhiso golihiisa wasiirada ayaa sidoo kale siyaasiyiintu si weyn ay ugu hanqaltaagayaan inay ka soo dhex muuqdaan golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya kan iyo kulanti dambe wacan salaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.